سمية عبدي حسين مركز كلابات القرآن كذا يلا يا سمية جبر كلوي ما شاء الله قارب هنا الله ضاي وين وروح بدن والد كأنها صرع أفرام ما ذا لودي ويا ما شاء الله سمية كلوا السلام عليكم الحمد لله جزاك الله خير جزاك الله خير وأكد ذا شيء شكرا والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا برد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون أيه أسماء محمد محمود ما شاء الله أسماء محمد محمود أسماء محمد محمود يلا يا أسماء قولوا ما شاء الله ما شاء الله رحمة. ما شاء الله أنا ولو سعب إنجلي دتك الحمد لله وحمد هنا ما شاء الله الله أكبر سي إله سبحانه وتعالى عيونتنا وقحف ذيه والد كيدنا صرع ما شاء الله كور فرحة هذا محمد كور سكور فرح سنتها يا مستي فرح سنتها بارك الله إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن يكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على ولكن أكثر الناس لا يشكرون ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون أولها حاوم عدينا إله سبحانه وتعالى إيقا الله قيب قاتل قبل أن يكون كذي قرآن برديه مالك الله المعلمين تهذا آل صور رفاذان كم بدي ما أقول لهذا معلم حمد معنا عبد الله معلمين بضل ومقام وهذا هو ذي قدي يسون دونه انت سألوها بعلنا أيضا مؤسسون جديد إسلام تحت قبطه إيك سؤال لا قرر ما شاء الله إلينا حجبنا أحمد محمد إسلام محمد جزاك الله خير فرحد أي نوتة إيمان تأين عن كسر غيب قالوا أن جو وينين إنه القرآن كريم كا يوم موجنا أشعار تيسي لدى بالدقة نقول استياشي كقول استيتر تنق القرآن كريم كا وحقول استسجال عروة وحالو أبى المري قيبي كلمة قوة جري أفر جاري وباور ترى هذا رنتي وحنو ما هاد علينا مدحونا دور جولات في جبلان كلمة كلام كواحد يقش أيضا سدوا كلو حالو أبى المري العق
runtii abaalmarin uguma filan intaasaan isleeyahay ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayay abaalmarin ka sugayaan laakiin waa ku dhiiranaasho iyo in lagu dhiirageliyo mar walba dadaalka qur-aanka iyo horumarintiisa waxaan ugu mahadcelinaya marka madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo marka madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland si uu u guddoonsiiyo kelimaadkiisa dayibka aan u yidhaahdo salaanka bacdi waxaan rabaa marka hore inaan aad ugu hambalyeeyo oon u bogaadiyo carruurta yaryar ee tartanka gashay iyo waalidiintooda iyo macalimiintooda iyo kuwa qolada imtixaanka qaadaysa iyo mu-asado saas oo kala horeeya waxaad heshee nasiib aan garanayno dadkii waqtiyadeedii ahaa ilmo yar oo saddex sano dugsi dhiganayay oo marka aad weydiiso xaggeed maraysaa afilo kordhaya baan maraya runti oo waqtiyadaan soo maray bay ka mid tahay waxyaalahaan aad u dareemayo ama aan u shucuurayo maanta ilmaha halka jaahisadaha laga siinayo iyo da'dooda iyo markaan soomaaliya shalay dib ugu noqono xaaladda ay ahayd iyo sida macalimiinteena iyo dugsiyadeenu ahaayeen ilmuhu inta sano ee uu alifka dhiganaya intay ahayd oo waa shay uu garan karayo qofkii xilligaas dareenkaas uu ku jiray inta macalimiinta iyo inta ardayda iyo inta qaadaysiyo kulligood oo marxalad idinka horreysay bay ahayd laakiin maanta idinku aada fursad hesheen inaad intaas soo martaan waxaan hadda macalimiinta weydiinaya qolada guddida ee qaadaysay liiska aada wadaan cidiimiyey waxba ogtaayo qof walba liisku soo fiirinaya laakiin anigu xanta magaaladana waan hayaa macalimiintu way dadaalaan laakiin waxaa laga yaabaa dugsi baa inuu u bato hadhow jaahisadaho ilaa dugsi ahaybad baa tartankii u batay oo hadhow hoosta haddana wax kale macalimiinta kale ka sheegaan waxaan rabaa macalimiinta inaa idhaahdo dadaala oo qof waliba intuu dadaalo wixii uu qaban karayo ardayda si uu wax u bari karaya isagoon tartanba u jeedin waa shaqo mar wuxuu ka raadsanayaa noloshiisa macalin buu ka yahay oo ujuuru qaadanaya marna macalin buu yahay ilaahay buu ugu dhowaanaya wuxuu akhriyaya oo baraya waa kitaabkii qur-aanka ah waxa maanta aan ku jiraana waa bishii ramadaan ee ilaahay kitaabka qur-aanka ilaahay qur-aanka jumlatan uu soo dejiyey waad garanaysaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam bisha ramadaanka qur-aanka ikhtibaarku ku geli jiray iyo jibriil si ugu imin jiray iyo siday ahayd marka aan ku aadinno bilmunaasaba mar haddii ay tahay bishii uu la soo dejiyey iyo inaan tartanka iyo ramadaanka ee fadaaisha leedahay laakiin waxoo dhan waxaa kasii aalsalsan qofku miinadan uu ka shaqaynayo inay noqoto mid sal iyo raad u leh taariikhdeeda iyo waxbarashadeeda iyo intay noqonaysa intaba waalidiintu hal masare oo laga dhawaajinaya mar walbana lagu soo celiyo oo ay ka mid tahay ilmaha marka dugsiga loo dirayana dharka wasakhdaa loo xidhaa ee khadda leh hadda qalimaaba wax lagu dhigtaay markay iskuulka loo dhigayana xataa kulliyadka intay ka fiiriyaan iskuulka ay u dirayaan iyo waxay fiirinayaan ilmahani dharku qaba iyo alla dharkii baa ka wasakhaysano waxaa laga yaabaa hadduu dharkii wasakh noqdo inay dhar cusub isla markaa usoo galaan oo la siiyo waxa la karaameeyana qur-aanka ugu waxaysa laakiin kuma koobayo waalidiinta keliya macalinka qur-aanka dhigaya laftirkiisa yaa xilligii hore wuxuu ahaaba inuu isaga laftirkiisu sida uu u dhaqmayo iyo siduu iska dhigaya ay nooc ka tahay yacni nooc ihaane ah oo aada mooddo macalinkii iyo dugsigii iyo ardaygii iyo intoo in laysla qaatay ta xilligaan anagu dhiganayna khad baan dhagaha iyo meelba soo marsan jirnay waba iska waxaysa hadda laakiin buugii qalin baa lahoo tahay horta macalimiinta diba ha u noqoto oo dib ha u xisaabtoonto oo ilmaha meesha kudkudaha leh ee bacaadka la fadhiisanayo eed kolleyba waxoogaa ka qaadaysa qaalin hadda kuma go-aysa hadday baadiyo tahay bishii inaad wax qaadayso war xataa haladinka caawiya bal dugsiyada hala isku dayo in sida yihiin wax laga bedelo annaga farqi nooma kalana bale iskuulka dugsigaa nooga fiican dugsigaa ka asalsan laakiin macalinkii baa meesha yaalla laftirkiisu caqabaddu waa macalinka dhibaatadu waa macalinka qofka isdulaynaya waa macalinka qofka xataa tarbiyatu keyfiyatu tadriis xataa ay ka maqan tahay waa macalinka isagaa u baahan in la soco waxaan mu-asooyinka usoo jeedin lahaa in la qabto musaabaqooyin tartamaha macalimiinta loo qabanayo
balse iyaga laftooda u kala hadaan wali waxaan balan qaadaya jaaysad ka qaalisan mid la siinayo ardayda inaan ku bixiyo macallimiinta waxaa hadaysa oo wali maasada iyo dadka aan lugta ku lahayn gobolka intay yimaadaan imtixaanka ay qaadaan si bal macallinku uu u hado oo ardaygu uu ogaado macallinkiisu istaagu yahay wali macallimiintii ku dhacday waxba baran weyday waalidiinta ay ubadkooda ugala baxaan dugsiyaas iyo dugsiyo kale u geystaan ma gelayo qur-aan iyo waalid shaqo ay ku jiraan macallin in lagu qaraabeeyo lagu xidhiidiyo ma aha waxa lagu qaraabeynayaa lagu xidhiidinaya waxay tahay waxa uu ilmahan barayaa sax ma yahay arrintaasi waxaan idinka codsanayaa labada mu'asasaba iyo maraakiistuba in la qabto tartan qur-aanka ah oo kayfiyatu tadriis ay ku jirto oo macallimiinta loo qabanayo oo aan ballan qaadayo inaan siinayno oo lagu kala saarayo wax iyagana dhiirigelin iyo tashiic inuu noqoto haddii ilaahayda waalidiintu waa run arrinta culimadu ka hadlaysa hadda wuu tartamay soddonkii jismu xifdiyey waxaan hortaada ugu farxsanahay sannadihii hore qoladan mu'asadu way ii sheegi jireen xaaladdu meesha ay marayso hadda soddonkii jismu waa ugu badan soo maa markii waagii hore tobankii jismu waa u badnay laakiin hadda waa la soo wada wareeyey soddonka la isugu tegey haddii dadaalka la sii wado annaguna dadaalka annaga ganacsatadana dadaalka waan sii kordhinaynaa markaa bal soddonka meeshaan u dhaafi lahay yaan ka fakaraynaa haddii ilaahayna aada baan arrintaas idinku soo dhaweynaynaa aada baan idinku wada mahadcelinaynaa ha lagu dadaalo oo waalidiintu soddonka jus ilmihii wuu xifdiyey tartan buu galay laakiin haddii laydhaa maalintaasaa loogu dambaysay iskuul baad u dirtay aabbihii lama fadhiisanayo hooyadii waxaada lamaha fiirinayso lama weydiinayo qur-aankii meeshuu maray ma sii daayo soo laba khasaare laba ma aha markuu shalay intuu soddonka jus ku tartamay weliba jaahiso ku qaatay oo taxfiidkiisu halkaa uu gaadhay inuu markii dambe gaadho laba sano saddex sano kadib iska daa inuu hadda musaabaqo galiyo inuu xifdi sameeyo sida sheekha khayr allah siiya inuu kusii dhex jiro oo imtixaanka uu kusii jira la garay in la yidhaahdo xoogo uu ka garan waayo oo gajaangarni uu kusoo gabagabeeyo waa caqabad mas-uuliyadda hadda macallinka uga taalo waalidka u taalo waalidku ilmuhu laba dugsi buu leeyahay dugsiga asalkii waa ka guriga asalka dugsigu waa guriga dugsiga labaad ee macallinka iyo ciddii kale sii gaadaysa waa gacanta labaad laakiin markii laguu soo xareeyo haddaad adigu sii dayso ood wax kale ka dooratada waa wax kale oo dhibaata aada iyo aada baad u mahadsantihiin ma doonaynaa warkeedu ku dheereeyo in allaaliya intii ka soo qayb gashayna waan uga mahadcelinaynaa wax anagu shukri oo dheeraad oon ku leenahay ma jirto waa waajib na saaran inaan idinkala qayb qaadanno weliba maanta waxaa farxad yahay inaan idinku imaado meeshii aad ku dhammaynayseen waxaan idinku wareejinayaa khayr allah insha allah asalaamu calaykum